وأصبحنا حدا تاريخنا يكون بيجان تايسد 11 مارس سنة 2024 كسو دوادا ورك أصبحنا معي شبكة سيرتا ميديا. سيرتا ميديا ميديا ميديا. يا در ما أنت واحد عاي ولا سيقانا ولا ولا جوجا ولا وصل لابنا أنا هرك عايو. كريم قدسر وحلو شجع أصلا بنامبح فوضى أمد كاسو كلاي وحلا مدو ولا قبلا يا مجرو وضل ما حركرو. dhagax loo badhigi karo lama gubi karo banaan baxan la ogeeyno mid nabadeed ahayn oo la soo wargeliyay hay'adaha amniga lama qaban karo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay banaanbixii shalay ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho halkaas oo lagu dilay wiil cameraman aha taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo xalay shir jaraa'id ku qabtay isgoyska Siinay ayaa sheegay in la soo xiray dhammaan askartii shalay xabadaha ku riday dadkii banaanbaxayay askari kasta oo xabad ka riday halkaasi waa la xiray waxaana kiiskaasi ku socda Baaris maxkamad ayaana lagu kala bixi doonaa ayuu yiri taliyaha booliska gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu balan qaaday inay cadaalad horkeeni doonaan askartaasi balse waxa uu shacabka Muqdisho ka dalbaday in aysan dhigin banaanbax dambe oo booliska aan ogolaasho looga haysan dadka caadiyeystay inay magaaladan ka dhigaan banaanbax rabshado wata waxaan siinayaa digniintii u dambeysay ma ogolaan karna wixii maanta dhacay oo kale dhibka ay ka cabanayaan mid ka daran ayay sameeyaan dadkaasi ayuu yiri taliyaha Macalin Mahdi taliyaha ayaa sheegay in shalay laga cabanayo wax aan macno badan lahayn balse uu dhacay dhibka weynkii laga cabanayay qof ayaa meesha ku dhintay wixii maanta laga cabanayo waxa ka dhib badan wixii ka dhashay qof ayaa dhintay dukaan lama furin guryo iyo gaadiid badan ayaa la burburiyay maanta jidkaani lama marin waxaas oo dhan sharci darro ay ku dhaceen cidna ogolaasho kama haysan dadkii banaanbaxay ee dhibkan awray ayuu hadalkiisa ku sii daray taliyaha ayaa sheegay in hadda kadib ay baacsan doonaan dadka abaabula banaanbaxyada noocyadan oo kala ah si looga baaqsado in wixii maanta dhacay oo kale hay'adaha amniga waxaan farayaa haddii ay arkaan banaanbax noocaan ah waxaa jira ciidan loogu talagalay oo ula wata ciidankaas ayaa loo soo dirayaa dadka banaanbaxaya maanta kadib ma dhici karta in xabad loogu jawaabo qof shacab ah ayuu yiri taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi taliyaha ayaa aad u xaqiijiyay in askari kasto shalay xabad riday ay soo xireen si loo ciqaabo wuxuuna ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada askarta xiran balse waxa uu balan qaaday inay maxkamad soo taagi doonaan baaritaanka kadib si wiilkii la dilay oo cadaalad u helo waxaan cadeynayaa mas'uuliyadda in cadaalad la soo taaga ninkii dilay wiilkaasi shacabka anaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayna waxaana ka rabnaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Muqdisho taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay banaanbixii shalay ka dhacay isgoyska Siinay ee magaalada Muqdisho halkaas oo lagu dilay wiil cameraman aha ayaa balan qaaday in cadaalada la horgeyn doono dhammaan askartii shalay xabadaha ku riday shacabka sidoo kale taliyaha Macalin Mahdi ayaa shirkiisa jaraa'id ee xalay Siinay uu ku qabtay waxa uu ku sheegay in banaanbax dambo noocaas aysan ogolaan doonin isagoo shacabka caasimadda ka codsaday inay ka fogaadaan dhibaato la mid ah tii shalay ka dhalatay banaanbaxii rabshadaha watay oo ay dhigayeen daawadyal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa maalmaha soo aadan ku soo wajahan taliyaha hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ahaana la taliyihii qaranka ee dhanka amniga ee madaxweynihii hore dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna shalay soo gaaray gudaha caasimadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegayaa in caasimaddu ku soo wajahan yahay isla markaana saldhig caasimadda ay u noqon doonto kooxdii ugu muhiimsanayd nabad iyo nolol ee horkacaya madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib u soo laabashadiisa waxaa la sheegayaa in caqabad ay ku noqotay taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Mahir Kawaanle isla markaana aad uga cabsanayo dib u soo laabashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa ayaa aad uga farxay maqalka dib u soo laabashada taliyaha hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan caasimadda ku soo wajahan isla markaana ka soo ambabaxaya gudaha magaalada Dooxa ee dalka Qatar Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho wuxuuna sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kulamo kala duwan la qaadan doonaa sida xogahan ku helnay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xassan Sheekh Maxamuud Xassan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay in Fahad Yaasiin uu ku qanciyay in dowladdiisu uu qayb ka noqday isla markaana xil weyn oo dowladda madaxweyne Xassan Sheekh Maxamuud ka qabto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la taliya hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana Fahad Yaasiin la sheegaya in haatan uu iska diiday inuu qayb ka noqdo dowladda madaxweyne Xassan Sheekh Maxamuud balse kaliya uu doonayay in talooyin wax ku ool ah oo dowladda madaxweyne Xassan Sheekh Maxamuud ku kaabo si ay ugu guulaysato howlaha hortabinta u leh dowladnimada dalka iyo sidoo kale geedi socodka dowladnimada dalkeena فهد ياسين حاجي داري يدي بسولة بشدي سوحا قيب وين كقاتي مدحويني محمد عبد الله فرماجو هاتن عاصمة كوسو قال إسلام مركان الدونية إن جماهيرة النمضي نولالكو ذو قصة مين تبنى عاصمة مقدشة يدب وقصة لابتان وسلقو ذو قوين عاصمة مقدشة إن قطو فهد ياسين حاجي داهر وسراكيشة وقصة مين تبضان نبضي نولول كامدا ايال الشيغيين مدحويني محمد عبد الله فرماجي السقبة اي كشغين دونان سيدي لوبت بادين لها دستور كان ماشا هلستا اللقوة دي اسلامار كان فيلا الصومالية يدوني سين مدوحلاتكا اي كودو يريستي ويكوسي جوك مهد محمد صلاة تليها يادنا بسوقيدي سردون كغران كان الصوماليات ايانا عبسيوين كموشيني والوال دي بسولا بشادا تليه هوريها يادنا بسوقيدي سردون كغران كان الصوماليات فهد ياسين حاجي داهر مقالدا مقدشة ايا هاتن وحاشيتي جماهيرتنا نباد إنه لو دونيين عاصمة نقطة من سامينتودا لقدرهم وحنا للشقيين حفل ذو وين مقدشة كوكب صندونان كوحدة جماهيرتنا نباد إنه لو وهركع يوم دحويني وري دلك مدن محمد عبد الله فرماجو مدحوينها مامولك الصوماليلاند موسى بيحي عبدي ايا كو جهان مقلده جيجيغي عاصمده دولد ديغانكا الصوماليدا هالكاسي وقرشو يهين كلما حساسي وكلا قاتر زلزراها دلك ايتوبيا مدن ابي احمد kulankaasi ayaana la sheegayaa in lagu dhammaystiri doono heshiiska Somaliland ay gacanta ugu gelisay mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya ama badaha Soomaaliya dawladda Itoobiya arintaasi oo Soomaaliya si aad uga careysiisay isla markaana dawladaha caalamka iyo ururada caalamiga si weyn uga soo horjeesteen xadgudubka Itoobiya ee kula kacday madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya رئيسول وزراء دلك إثيوبيا يال الشيخ يان جودي جار وحل ساري كلن كيسقي مسبح يكون أحمر يا مجلد الجيجي عاصمة دولة دجان كالصوماليدا كلن كاسيو نقد دون مد حساسية ويسقي مدحوينها الصوماليلاند هل كاسيو يكون أحمر دونا وإحنا مدحوينها الصوماليلاند سفر كوكت يا مجلد الجيجي كويلنا يا مسؤولين كترسن ما ملكيسو جهريو وزيركا وزردة الرماها جدا يمروا أدنى ولفلفروا هشيس كإثيوبيا لقشري ما ملكتلس كموس بيحي عبدي كاسيو عقبات كو نقدي جدي سعود كجمهورية الصومالية اسلا مركان كو حد قدبي مدح بنانيدا دالكينا رئيس الوزراء إثيوبيا هاتن حالدو يكو حنتا اسلا مركان دالكيسو وجاهيو مرحلة سياسية وهالسكو جدي سعود كدولنمادي إثيوبيا يا هاتن وحو اسكن نتير يا بغيدا كلا دوان وغا إيماني يا حبناها باش عالم كي ورد عالميغا يديد مدى الصومالية كموشينيسو ميد كامدا بدايد وقعانتا كوديغو يا هاتن دونيا إن وقعت كيستو جوان كيسيس لمركانا وقعدت كوديجو ميت كمدا بداع الصومالية سجونا جود دجار وحل صار كلن كا يسقي مسبح يكون أحمرية مقلدا جيجيجا Soomaaliya ayaa haatan qaadaysa tallaabooyin ka hortagaya qorshaha lagu dhammaystirayo heshiiska magaalada Addis Ababa Soomaaliya ayaana haatan la sheegaya in aqoonsi degdeg ay siinayso gobolka Awdal isla markaana ay u aqoonsanayso maamulka madax bannaan taliska Muuse Biixi Cabdi haddii arrintaasi hirgashana ay Somaliland dhabarjab weyn ku noqon doonto waxaana haatan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay wadaa qorshe ay kaga hortagayso heshiiskaasi isla markaana gobolka Awdal ay ugu aqoonsanayso maamulka madax bannaan kan taliska بيحي عبدي قد هان داو دل انتا ينكسو قبقبين يوركي كدا ونسين جنال كسرتا ميديا تن ايكولان تدن بأمان الله.